allahayow nini daran maxaan dafta hora seexshay nini daaqsanayana maxaan dafida u kariyey jidhkunimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay ma degdegay xaajada maxaan uga dulqaad yeeshay waa gabaygii dar uu lahaa abwaan ama ugaas ama xaliyey ugaas noor ee ahaa allahayownan ii daran maxaan daafta hela sheexshay waa barnaamijkeennii la magac baxay saylac rag iyo rabbi way leedahay qaybtii saddexaad oo aan maanta halkii kasii wadi doono barnaamijkeenna wuxuu isugu diri doonaa saddex qodob oo ah waxaa loogu yeera ictiraafka ama goonisutaagga ama aqoonsiga somalilan maalgashiga dekedda saylac iyo safarkii dhowaan uu madaxweyne muuse biixi ku tegay dalka etoobiya iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay barnaamijka waxaa dhex ku jira oo aad kaloo ka heli doontaan xogo aanu ka helnay dadka gudaha jooga etoobiya iyo jabuuti intaba haddaba waxaan ku bilaabi doonaa waxa loogu yeera ictiraafka ama gooni sutaaga marka koowaad su-aalo ayaanu iska weydiin doonaa waa maxay ictiraaf yaase doonaya sida qaalibka ah waxaanu aaminsannahay dadka yaalla shanta gobol ee loo yaqaana awdal waqooyi galbeed sool sanaag iyo togdheer waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku kala aragti duwan yihiin iyo waxyaaba ay wadaagaan waxay wadaagaan waxaa ka mid ah inay wada ilaashadaan nabadda mandaqadda iyo inay mar walba u toog hayaan horumarka bulshadooda laakiin siyaasad ahaan iyo haykal iyo mustaqbal intaba ma wadaagaan yaa haddaba raadinaya waxaa raadinaya ictiraafkii goonistaaga waayo waxaan ka bilaabay dhinaca awdal bulshada awdal ku dhaqan boqolkiiba shan iyo sagaashan ma doonayaan waxa loogu yeero goonisutaaga ama in ay noqdaan kuwa go-a ereyga go-itaanna waaba markiisa la qeexaaf soomaaliga waaba habaar oo hebel wuu go-ay hebel wuu dhintay weeyaan marka dadka awdal ku dhaqan laga bilaabo degmada gabile ilaa iyo saylac dadka yaalla dhinaca kale ilaa buulxaar ilaa iyo wajaale iyo inta u dhexaysa boqolkiiba shan iyo sagaashan ma aaminsana aragtida gooni sutaaga boqolkiiba shan ayaan oran karnaa oo ah shaqaalaha dowladda xildhibaanada iyo dad hay-adaha dowliga aan ahayn ee kuwaas hoostaga la shaqeeya ayaan oran karnaa intaasi ayaa aaminsan marka boqolkiiba shan ayaanu oran karnaa waxaanu u tallaabaynaa gobolka sanaag gobolka sanaag qaybtiisa bari waxaanu aaminsannahay ama oran karnaa waa 0.1 waxa aaminsan gooni sutaaga ama in la go-o 0.1 yani wax hal ka yar gobolka sool waxaan oran karnaa waa boqolkiiba waa labo labadaasoo weliba de intaa ama ciidanka ama saan hore u sheegay ciidamada ku jira jiidaha yaalla nidaamka hargeysa inta ku jirta oo boqolkiiba laba ah waxaanu imanaynaa gobolka togdheer togdheer waxaan aaminsannahay boqolkiiba shan iyo konton inaysan aaminsanayn gooni sutaaga dhinaca galbeed ee magaalada burco iyo dhinaca bari ee burca sugeyntooda boqolkiiba shan iyo konton shan iyo afartan ayaan oran karnaa waa inta aaminsan in ay somalilan go-do gobolka waqooyi galbeed waa boqolkiiba afartan dadkaan aaminsanayn iyaguna inay go-aan ama ay ka go-aan soomaaliya markaa isku celcelin shanta gobol markaad isku celceliso boqolkiiba toddobaatan ayaanan aaminsanayn waxa loogu yeera somalilan inay gooni u go-do boqolkiiba toddobaatan marka waa tiro aada u badan yaa markaa raadinaya ictiraafkan haddii mar tiradii intaa leeg ay noo soo baxday isku celcelinta ama maxsuulka dadka doonaya ama u ololeyna in la go-o ee boqolkiiba ay noqdeen soddon oo boqolkiiba toddobaatan ay yihiin inta aanan doonaynin waa ayo marka cidda doonayso hawshani ee dabada ka riixayso xogaha iyo warbixinna aanu ka helnay gudaha ee dadka ugu badan ee hawshan riixaya waa kooxo waxaan aaminsannahay ama aanu la socnaa taariikhiyan xilligii daahir riyaalo joogay ictiraafkan waa la raadinayay dad gooniya ayaa raadinayay waxaanu daawannay oo dhegeysanay xisbiyadii mucaaradka markaa jiray gaar ahaan faysal cali waraabe oo markaa xisbiga uucid guddoomiye u ahaa haddan u ah inuu si toosa meelo badan uga yiri fagaarayaasha caalamka waxaanu mar walba aan ka codsan jirnay in somalilan la aqoonsan sababtoo ah
marka waxa Soomaaliland maamulayo madaxweyne ka daahir yaa la kaayin xilligi Silanyo waxaan ognahay meelo badan ayaa loo maray waxa la bedelay nidaamka lagu yeero dastuurka Soomaaliland waxa la ogolaaday oo la mariyay baarlamaanka in lala faristo lana farisan karo Soomaaliya arintaas geeddeeda geed gaban ba loo fuulay dhaqaale badan ba lagu helay lacag badan oo xannibnaa xilligi Rayale oo lagu xiray inay Soomaaliya la hadlan ayaa loo soo daayay waxa bilowday howshii dekedda barbara iyo DB Wall yani dhaqaale badan ba laga helay arintaasi yani iyo soo hadalqaadkeeda iyo ictiraafkaasi iyo albaabada la garaacayo dhaqaale badan ayaa lagu helay oo gaar ahaan dawladda federaalka Soomaaliya ay soo fasaxday sida wasaaradda waxbarashada wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka oo si toos ah dawladda federaalka uga imanaysay lacagahaasi dokumentiyadoodana waa in aad loo baahdo soo bandhigi doonaa xilligi uu Muuse yimid Muuse Bixiyo imika yimid dardar ayaa la geliyay arintaasi dardarta la geliyay waxay dhabada u xaaday ama ay dhabada ku haysaa kooxdii marka horeba doonaysay arintan Muuse iyo ragga ku xeeran maanta haddii si toosa loogu sheego liyaada waa kan ictiraafkii diyaar uma aha inay arintaasi gudoomaan sababtoo ah marka aad hawl galayso ama arrin noocaas aad doonayso waa inaad weelkeeda haysato waa inaad cadaaladeeda haysato waa inaad sinaanteeda haysato waa inaad aqoonteeda haysato waa inaad haysato dad hawshan loo eegmaday ama loo carbiyeeyey oo qaadi kara marka waa koox ku sameynaysa marna waxa loo yaqaano loolan siyaasadeed marna adeegsanayso waxa loo yaqaano isha falato iyo olole kolka halka markay arrin marayso kooxdaasi marka Hargeysa joogto waxa ay isugu jiraan dhammaan shanta gobol dad ka soo jeeda oo laba nooc ah nooc kooxi labadaasi isugu jiraan kooxi waa koox ka warqabta dhagaraha iyo waxaan la maleegayo oo dhan iyo waxaan inay la karkarinayo inay huf iyo been tahay iyo koox dhowhanayaal ah oo siyaasiyiin isku sheega oo gobolada shanta ka soo jeeda oo qorshaha iyo arrinka halka lagu haya daaqada uu kala socdo oon weligood albaabka laga furin marka gudaha waxa lagu bislaynayay iyo dalka siyaasadda waxa lagu hufayo qof daaqada uu ka daawanayo marna ma ogaan karo waxa dhabti halka yaalla labada kooxood bay marti isugu jiraan intaa markaan ka imaado gobolada awdal iyo sool iyo sanaag bari xaggee kaga jiraan ictiraaf raadinta mar haddaan maxsuulkii cadadka ama tirada aamisa Soomaaliland aan sheegnay waxay noo soo baxaysa inaysan meelna kaga jirin taasi waxaa caddayn u ah mar waliba oo arintan aqoonsiga ictiraafka la raadinayo laga hadlayo ama loo bambaxo ama caalamka la aadayo kuma jiraan siyaasiyiinta gobolladaasi siyaasiyiinta gobolladaasi kasoo jeeda sool iyo sanaag bari iyo awdal waxa ay mar walba loo sheegaa waxa la jecel yahay in ay dadkooga u gudbiyaan maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah aqoonsigii baa soo dhow adduunka wuxuu dhaqaalaha uu inooga haystaa waa aqoonsi la-aanta waxaanu soo xireynaa xuduudaha waa inaan canshuuraha aanu dee badino arrimahaasi ayaa loo sheegaa siyaasiyiinta gobolada kasoo jeeda iyagiiba haddana sii beekhaamiya huf iyo been iyo wax kale kusii daran dabadeedna shacabkooga dee warmoogayaasha ah yaani cidna la xisaabtamaynin ayaa haddana waxay u sheegaan wixii loo soo dhiibay haddii la weydiiyo waxa loo soo dhiibay bal inay wax un runta ka sheegaan ama ay dooxaan waa inay dib ugu noqdaan Hargeysa sababtoo ah dhambaalka ay sidaan ama warqadda ay sidaan waxa ku qoran wax dhaafsiisan ma hayaan waayo xogba ma hayaan wixii dhabta ahaa ee meeshaasi lagu karkariyey warba ma hayaan marka waa inay dadkooga iyagana mar walba ay ku sasabaan yacnii gubidka aan gubi doono biciidka daaqi doono balka aan dilo subaga aan ka keeni doono ayaad dhamaysaa amaad cabaysaa weeyaan marka arrintoodana haddii marka ay sidaa tahay goboladaasi dadka kasoo jeeda bulshada aysan arrintan aaminsaneyn siday u noolaan karaan ama ugu sii hoos jiri karaan nidaam wax ka qarsanaya oo iyaga aanan u turaynin oo hantidoodana u baahan oo dhiigoogana u baahan laakiin aan dhef iyo horumar aanan u soo sidin sidee ugu hoos jiri karaan shacabkaasi tirada badan sool iyo sanaag iyo awdal ku nool iyo togdheer qayb ka mid a iyo gobolka waqooyi galbeed qayb ka mid a sidee ugu sii hoos jiri karaan weeyaan taasi marka shacabkay u taallaa falcelinteeda iyo qaabka ay aayahooga oga tashanayaan meesha caalamka sidee u aragtaa arintan goonaysutaaga meel fog aadi mayno dooddii ugu dambeysay
ee la keenay dalka Ingiriiska ayaanu ku soo afmeerayna. Caalamku waxa u yaalla heshiisyo, qaramada midoobayna qaab waxaa jira adduunku uu ugu heshiiyey oo shuruuc iyo nidaamyo iyo dow loo maro ayaa jira. Laakiin caalamku laba waxbaa la qiimeeyaa, ama waa dal ama waa jamhad. Marka Soomaaliland maxay u dhexaysaa, ma dalba mise waa jamhad? Mar haddaan la aqoonsanayn oo dowlad United Nations ka tirsan ama qaramada midoobay ka tirsan haddaysan ahayn, maxay noqonaysaa marka? Dadka qaar waxay ugu yeerayaan waa jamhad, waayo jamhaddu markii ay u xibsiibato dowladnimo oo ay sistamka dowladnimo gasho oo la carbiyeeyo oo ay noqdaan dad cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeeya, markaasi waxay ka baxaan jamhadnimada. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa nimankii Tigreega belkay soo galeen Ethiopia, waxay soo galeen iyaga oo jamhad ah. Waddankii markii ay qabteen oo shucuubihii kale Eritreaanka iyo Soomaalidii iyo Oromadii iyo Canfartii iyo Dabuux Isboojki iyo maxaliyada Benshaagul Gubuuska jamhaadihii ka jiray, markii la wada qabtay waxaa la sameeyey jamhaadihii waa la isku dhafay, dabadeedna jamhaadihii waxaa loo tallaabiyey dowladnimo, dabadna shaarkii horaa laga saaray, qofkii iyo qofkii inta shaarkii laga saara shaar kale loo geliyey la yidhaahdo dowladnimo. Marka taa maxay ku kasbadeen? Waxay ku kasbadeen waa la aqoonsaday, dowladdoodii baa la aqoonsaday, waxay noqdeen marka waddan dad hormuud ka ah marka oo caalamkana wax laga weydiiyo. Marka Soomaaliland mar haddii aysan dowlad ahayn, siduu caalamka u arkaa? Caalamka wuxuu u arkaa Soomaaliland inay mar walba meel khaldan ay garaaciso, albaab aan ku habboonayn inay garaaciso. Soomaaliland waxaan ognahay dhaqaalo badan ayaa waxay uga baxeen shaqsiyaad wax ololeeya ama lobin sameeya, ama Mareykan ha noqdaan ama Ingiriis ha noqdaan, kuwaas oo xildhibaano. Xildhibaankuna wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo soo jeedin, aragtidan inuu geeyo oo uu dadka horgeeyo. Laakiin xildhibaanku go'aan ma gaaro, waddanka ayaa go'aanka gaara. Waddankuna wuxuu leeyahay nidaam u yaalla caalami ah oo isaga hadhow kusoo noqonaya. Dooddii markaa la keenay baarlamaanka Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda u hadashay, hadalkeedii ayaa isku fuuqsaday khayladii iyo de urti iyo khayladhaantii oo ahayd dowladda Soomaaliya ayay arrintan u taallaa. Haddii la doonayo in laga wada hadlo, waa in magaalada Muqdisho la tago, dabadeedna la wada hadlo. Wixii arrin halkaa ka soo baxan ee iyaga labada dhinac ku qanacsan yihiin, laakiin innagu marnaba ma faragelin karno hawsha u taalla qaramada midoobay, hawsha u taalla midooda Afrika, IGAD, intaasba wax u yaalla, yacni in laga soo tallaabo ma noqonayso. Waddankan Ingiriiska waxaa jira dad doonaya inay ka go'aan Scotland oo kale, Northern Ireland oo kale. Haddii marka howlaha noocaana ay laftooda ay dhaqaajin iyo la sii wado, waxaa iman karta inay howlahaasi kuwa laftoodii ay dib madaxa kor ula soo kacaan oo ay doodo timaado. Marka nin isagiiba qoyan oo de arrinkiisii iyo hawshiisii iyo waxqabadkiisii la meel la oo u meel dayaya in howl taa lamida lagu keeno, waxay noqonaysaa nin de asagii istontoomay. Waxaa kaloon soo qaadanaynaa waddankii la yidhaahdo dalka hadda loo bixiyey oo weli aan la aqoonsan ee Taiwan, oo xiriirka ay la yeesheen Soomaaliland. Maxaa Taiwan iyo Soomaaliland isu keenay? Waxaa isu keenay Taiwan waa jasiirad ka tirsan dalka China, waana la og yahay. Laakiin Taiwan waxay sameeyeen iyagu dee horumar, dadkoogii ayaa horumar gaarsiiyeen, horumarkoogii ayaa waxay ku heleen cisi iyo soo dhoweyn iyo in laag fariisto. Laakiin Soomaaliland taa miyay samaysay weyaan? Ujeedada waa maya. Kosovo oo tiri Albanian ka go'ay xaaladeeda ilaa maalinka maanta waan ognahay. South Sudan oo ka go'day Suudaanti weyneed, maxaa ka dhacay South Sudan? Dee wax loogu garaabo ama dow ah ayay la timid. Waxay la timid, waa ka midab duwanahay Suudaanta kale, waa ka diin duwanahay, waa ka dhaqan duwanahay, waa ka aragti duwanahay. Intaaba intii lagu qiimeeyey iyo wixii ka dhacay ayay ilaa hadda caalamku ka qoomameynayaan in ay aqoonsigaas sameeyaan. Hadalka markaan soo koobo, caalamku wuxuu u arkaa aragtidani ama waxaan leeyahay waa la go'aya inay u taallo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya iyaduna waxay mar walba u taagan tahay inay ilaaliso wadajirka. Waxaan kusoo koobayaa qodobkan koowaad: Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia siday u arkaan. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca Jabuuti. Jabuuti markaan leeyahay waxa weeye waa xukuumadda uu xukumo Madaxweyne Ismaaciil Oomar Geelle. Shacabka reer Jabuuti iyo dhibanayaasha kama hadlayo. Ismaaciil ma aaminsan yahay Soomaaliland inay go'do. Taasi waxa weeye waa habeenka xal ayaa u tagay. Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay inuu yahay isaga inuu yahay ninka siyaasadda geeska Afrika wax laga weydiiyo.
wuxuu aaminsan yahay aqal iskada magaalo ama gobol ama dadgo ayaa aqal inay soomaaliyeed inay geeska afrika uu nabad ku hoydo waa uu ka soo horjeedaa, waayo nabad kasto iyo horumar iyo balaaro kaste isaga xaggiisa waxay ka tahay dhibaato, wuxuuna u arkaa in nidaamkiisa la xagal daacinayo. Ismaaciil markaa waxa uu mar walba adeegsadaa aragti ah inuu u madax salaaxo wax meesha ka jiro. Rayaale xiriir qoto dheer ayuu la lahaa oo ay is yaqaaneen ilaa iyo xilligii uu rayaale joogay Jabuuti. Intii uu joogayna xiriir qoto dheer baa ka dhexeeyey Silanyo, waan ogeyn qaabka lagu soo dhaweyn jiray, marna gacalba lagu soo dhaweyn jiray, marna ujeedooyin kale, marna siyaabo kale, waxyaaba aanan hadda halkan ka sheegaynin oo xoga ayaa lagu soo dhaweyn jiray. Muuse yimid, nidaamkii gacalnimada ayaa weli socda, laakiin mar waliba wuxuu u arkaa tallaabo kasta oo kor loo qaado inay asaga dhibaato ku tahay. Waxaan ognahay sida uu gilgishay DP World heshiiskeedii markii uu yimid ilaa iyo wixii meesha ka dhacay. Waxaan ognahay in ganacsato fara badan oo asalka kasoo jeeda waqooyi galbeed in banaanka loo soo wada saaray, waxyaabo badan ayaanu ogsoonahay. Marka Ismaaciil isagu Somaliland aqoonsigeeda waxay u tahay dhabar jab bay u tahay, waayo deegaan ahaan waa deegaan ballaaran, gobolada waqooyi resource badan ama dee hanti iyo dhaqaalo badan leh, xoolo nool, macdan, kalluun, istrat meesha uu ku yaallo, dad tiro badan, waxyaabo fara badan. Marka taasina waa taa Soomaaliyaan u imanaya. Soomaaliya dowladda imika jirta diyaarna oo ma ahan, shuruucdeedana kuma jirto wax Soomaaliya ka go'a wax ku soo biirmo inaysan jirin. Ethiopia waxay ka mid tahay mar igad bay ka mid tahay, marna waxay ka mid tahay sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale midooda Afrika, waxayna ka mid tahay qaramada midoobay. Wax qaramada midoobay aysan go'aan ka gaarayna ma geli karto. Ethiopia marka xilligii Male Sanaawi oo waxaa jiro dhacdooyin badan oo dhacay iyo waxyaabo badan oo loo geeyey, aada ayuu u daneen jiray xilligii Male Sanaawi siyaasadiisa, ma doonayna aan galo ku dheeraado, waayo waxyaabo badan oo taariikh oon akhrinay. Mar walba waxa uu ku doodi jiray Somaliland in ay u tahay Ethiopia, inay u tahay meel yani ku meel gaar u ah amniga iyo nolosheeda, ku meel gaar u ah oo mustaqbalka laga yaabo inay wax badan ay qaybsadaan, laakiin aysan marna dhicaynin in nidaam kale ama dowlad kale oo Soomaaliyeed in la aqoonsado. Aragtidaasay aaminsanaayeen Males iyo xertiisi, oo insha allah mar kale aynu soo bandhigi doonaa. Intaa marka qodobka markaan kaga yimaado qodobka labaad ee barnaamijkayga ayaan u gelayaa dekedda Saylac iyo maalgashigeeda. Saan hore u sheegnay, Saylac dee dad iyo waxa weeyaan rag iyo rabbiba waa ay leedahay. Waxaa jira hadallo bannaanka socda iyo kuwa daahsoon, xogaha aanu hayno ma sheegayno, oo wax badan oo waxaa jiro qaab amni iyo qaabka bulshada meesha degan uu dhib ka soo gaari karo, laakiin sida guud ayaan uga hadlaynaa. Mar waxaa la leeyahay arrinta Saylac, dokumentiyada halkan hadda aan ku hayo oo runtii qaarkood la sameeyo 1878-kii ilaa 1906-kii ilaa 1909-kii waxaa jira dokumentiyo badan oo isweydaarsadeen xilligii ninkii loola jiray Minilik xilligiisii iyo xilligii Haile Selassie, iyo waxyaabo fara badan oo intii kala guurka labadan nidaam kala guurkoogii dowladda Ingiriiska ay soo bandhigtay, waxyaabo fara badan baa jira. Waxaasi oo dhan waxayna marnaba u suurtagelaynin dhulkan dad baa iska leh, dadka iska leh ayayna talada iyo go'aanka u taalaa. Kolka Ethiopia ayaa waxay ka dhiganaysaa saldhig military, waya Ethiopia de saldhig military ka dhiganayso saldhiga military, ma habeen mudow baa laga dhigayaa saldhiga military, soo kii weynaaye ciidamo lahaayo dabaabada lahaaye maraakiib lahaa, ma habeen mudow baa laga dhigayaa, waa in laisweydiiyo. Waa waxyaabaha dadka la rabo in lagu dhalan habaabiyo oo si qaldan wax loogu sheego. Wax kasta oo dhacaya oo nidaam ah oo dowli ah waa inay u dhacaan qaab nidaamsan, waayo haddiiba dowlad la aqoonsanayn ay meesha ka jirto sidee u dhici kartaa nidaamka intaa leeg ee dowladeed ee nidaam dekadeed ee ciidama sidee u dhici kartaa? Taasi waa mid mustaqbalka ayaana sheegi doona waxa dhici karaya markii la gaaro. Mid kale, Jaina ayaa wuxuu Ethiopia kula heshiiyey inuu dekadaasi Saylac uu maal geliyo, waayahay dekadda Saylac hadduu maal gelinayo Saylac, marka maadaama la maal gelinayo gobolka awdal ku taala yaa qaadaya mas-uuliyad amni yaa qaadaya. Jaina hadduu ma aaminsanayo Soomaaliya inay dowlad tahay, Jaina marka wuxuu u baahan yahay cid amnigiisa ilaalisa oo damaanad qaada waxa halkaasi laga wado.
waxaan ognahay Ethiopia oo dowlad awood badan ayaa waxa damaanad qaadi weyday shidaalkii laga soo saaray Soomaali Galbeed oo ognahay waxa Chinese ku dhacay yaa markaa damaanad qaaday weeyaan hadeeba China ay arintaas ay sameeyeen ma China ma iyaga ciidan la imanayo oo meesha xuquuq qabsanaya taasina qawaaniinta caalamiga ay ka hormarisaa China waxa kaliya ay arintani kala hadli kareyso dowladda federaalka ee fadhigoodeeda xamar Ethiopia way noqon kartaa inay u salaxdo oo ay yani keento aragtiyaha la isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka iyo China in laga dhaadhiciyo in meesha dakad laga dhigo laakiin Ethiopia de dhulkeedii ma aha iyadoo markaasi ma qaadi karto mas'uuliyadda Soomaaliland mas'uuliyadda ma qaadi karto dowladda ictiraafsan ma aha oo qawaaniinta caalamiga ayana meel la kasoo gelinin marka wax la kala saxiixanayo taasina halkaasan ka leeyahay oo iyadoona suuqa maraysa waxa kale oo jira haddii marka ay arrin halkaan marayso waxa la leeyahay waxa la isku dayayaa Soomaalidu mid bayna ka tagin waa maxay waa qabyaaladda waxa la isku dayayaa in la keeno odayaal kasoo jeeda awdal gobolada shabta gobolo dhan iyo gaar ahaan inta ay qusayso odayaal iyo siyaasiyiin ka dhulkaasi jooga ayaa la isu keenayaa dabadeedna waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo meeshaas in Ethiopia la wareegto siyaasi saa hore u sheegnay arrintan fahansan ka falcelin kara ka dhiidhiyi kara wax ka oran kara dee maba jiraba oo awdal jooga maanta ma jiro ilaa inuu yahay dee nin wixii loo sheegay un fuliyo un mooyaan mar haduusan jirin sidee marka hawsha ku suurtagelisaa odayaal markay noqoto odayaashu way noognahay saa hore uga hadlay waa odayaal adeeradeena ma doonaya inaan wax ka sheego laakiin dee hawshoodii ma aha mashaariicdan iyo mustaqbalka dhulka iyo kan dad marka laga hadlayo dee hawshoodii ma aha marka taasina waa arrin runtii meesha taalla waxyaaba marka badan la qarinayo oo run ah ayaa jira oo aan ka hor dhacaynin laakiin waxaan qodobkan kusoo gunaanadayaa gobolkan iyo dalkan iyo dadkan iyo deegaankani dee gabanaa u kacay gabanuu leeyahay dad buu leeyahay dad baa u diyaarsan haddii loo haysto dee maqnaashaha dadkani ay dee ka maqan yihiin dee darka siyaasaddu micnuhu ma aha haddaad darka siyaasadda ka maqan tahay wadani ma tihid ma aha haddaad darka siyaasadda ka maqan tahay dhulkaagii waad baylaxday ma aha haddaad darka siyaasadda ka maqan tahay moogane ayaa taho waxba ma ogid ma aha haddaad darka siyaasadda ka maqan tahay yacni qiimahaagii martabadaadii ma lihid ma aha dalkan dadkii lahaa waa joogaan waana maalinta maanta maalinta ugu haboon ee dhulkani uu dadkii lahaa gacmaha ay ku dhigi doonaan ayaa la joogaa waxaan kusoo gunaanadaya qodobkayga ugu dambeeya safarkii muuse biixi uu ku tegay ethiopia soomaalidu waxay tiraahdaa isha cali ka lolato war dhafoor ayuu ku yaallaa safarkiisa marka uu ka yimid muuse biixi hadduu safarka marka sida caalamiga marka wax la eegayo ama la karkarinayo qofka marka uu meel aadoo soo noqdo hadduu farxad iyo reynrayn la soo kulmay wejigiisa laga gartaa iyo qaabka iyo soo dhaweynta iyo hadallo laska soo hormariyay iyo hebel iyo ballami iyo koox heblaaya meel haya joogta iyo waayo dee farxaddana la dhex marinayaa dadka laakiin qofka markuu caloolyoog iyo murugo uu la soo noqdo waxa weeyaan wuxuu noqdaa dee wuxuu noqdaa iqariyay qaabka marka madaxweyne muuse biixi uu soo noqday wejigiisa qof kasta oo garanaya siyaasadda ama garan kara waxyaabaha qofka wejigiisa uu falcelinta ka bixiyo waanu arkaynay maxaa marka lagula soo hadlay waxyaabaha loo sheegay maxay tahay waxna waanu sheegaynaa waxna waynu daweeliyo waxaa layidhi ka dhiigle barna waa latufaa barna waa la liqaa waxyaabaha loo soo sheegay waxaa ugu muhiimsan kow waxaa la filayaa ama laga baqanayaa iminkii TPLF-ta inay kasoo degaan xeebahaasi gobanka dad goob joogayaal ah oo halkaa ku sugan oo magacdooda aynu sheegeyn waxay noo sheegeen gobolka awdal xeebtiisa oo dhan in ciidan la dhigay yani intaasoo kilomitrba inay ciidan cutubyo ciidan la joogaan maxay ciidamadaa u joogaan waxay u joogaan hawl baa loo sheegay arrin baa la tabiyey sirdoon baa tegay waxyaabaa la filayaa labo dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga baqanayaa inuu hub kasoo dega halkaasi hubkaasi siduu usoo degay iyo qaabka usoo degay iyo waa arrin kale aanan ka hadlaynin mid kale intaasi raacda maxaa raaca dr abiy ama dowladda Ethiopia hadda inta hogaamisa dagaalkii ay la galeen TPLF ay ku jabiyeen dagaalkiiliya ku meyna jabin waxaa kale ay jabiyeen awoodihii reer galbeedka ee maraykan iyo ingiriis ee runtii u loobin garaynayay ama u ololeynayay in dib ama geeska africa ay u qabsadaan nimankii dhiigyo cabka TPLF-ta ah
madama qolada kaad kaaday talaabooyin baa jira ninka markaad haysaan waxaa jira xuur iyo talaabo rageed leh iyo waraabe iyo libaax iyo maroodi kugu gadaamano meel sugayo inuu ku feenfeento markaa iminka waxaa socota kuwii sugaya inay feenfeentaan abiyii iyo kooxdiisa ayaa la rabaa in la miciyo siibo miciyo siibka waxaa ka mid a dee hargeysa nidaamkeedii oo taiwan dhowr mar la kulantay kulanka taiwan waxaa diidan dowladda china dowladda china marka waxay aaminsan tahay in la joojiyo mooska la xiro arrintaasi waa lagala hadlay inuusan taiwan dambe iyo meel ay joogto uusan tegin muusan bixi labo qodobkii hore oo ahaa in arrintaasi ay jirto saddex waa loo sheegay waxyaabaha ka dhacay intii ay dagaalku ka socday etoobiya waxyaabaha loobingareynta ama ololeynta hargeysa ka socotay iyo meelaha qaar magaalooyin kale oo badan intaba waa loo sheegay arrintaasina waa arrin meel u taal intaa markaan ka yimaado waxaa kaloo jira marka sideen markaa guud ahaan waan soo xoorinayaa waayo waxyaaba badan oan rabay inaan ka hadla ayaa jira lakiin waqtigaanan ii saamaxin waan soo xoorinayaa marka siyaasiyiinta marka siyaasiyiinta dadka hadda isku haysta kursiga gaar ahaan siyaasiyiinta beesha dhexe cabdiraxmaan cire muuse biixi ninkii la yidhahdo faysal cali waraabe iyagu sidee yihiin iyagu ictiraafka intay halkee ka joogaan iyagu hawsha socota iyo huuhaada halkee kaga jiraan faysal cali waraabe iyo ninkii la yidhahdo ciro waxaynu ognahay iyagu waxay ku dhegan yihiin ama ayba mar walba waqtigooda inta badan ay gelinayaan sidii doorasho u dhici lahayd waxay og yihiin arrintan inay qayb ka tahay in la rabo in shacabka si kale wax loo tuso oo nimankan faysal iyo ciro in laga dhigo dalkani wixii uu dambarsan lahaa ama dee wanaagga iyo baraarihii dalkan inay iyaga hortaagan yihiin marka inuu muuse oga lix jeclo badan yahay ayuu rabaa inuu tuso iyaguna way u aamusan yihiin shacabkii markaa la kala safnaana nin walba wuxuu ku engejistay halkii uu ninka isaga uu taageeraya uu joogo marka siyaasiyiinta kale marka ee iyaga sii daba jooga ee iyaga wax la cuna ee ama dee iyaga kasii hooseeya ee mustaqbalka ay baarka u firayaan inay dee wax wada qaybsadaanna kuwaasina dee iyagu sacabku ma gafaan iyagu sacabkooga iyo gacantooda islama waayaan waayo waxa weeyaan meel bay iyagana u joogtaa qoladaana meel bay u joogtaa gabagabadii barnaamijkayga marka saylac rag iyo rabbi bay leedahay inta ayaan kusoo afmeerayaa maxsuulku wuxuu noqonayaa maxsuulka aan kusoo gunaanadayo waxa uu noqonayaa maxaa kasoo bixi kara maalmahan soo socda waxba la filayaa idamale waxaa la filayo dadna way ka naxin dadna way ku farxi marka kuwa ku farxaya iminka fadalladooda iyo buudbuutintooda ayaad ka garanaysaa dadka ka naxayana waxaad ka garanaysaa kuwii hormuudka u ahaa qaabkay u murugaysan yihiin marka ka hor dhici maayo waxyaaba badan oo jira soo socda kama hor dhacayo dagaal beeleed inuu dhaco meelaha qaar ilaahay kama baryeeno inuu dagaalka dhaco meesha laakiin dagaal inuu dhacayo ayay qaar meelaha sheegayaan xogaha qaar aan helnay laakiin taasi waa cilmi qeyb ma aha waxaanu hadda ka hadli karayno dib baynu u dhiganaynaa barnaamijkeenii saylac rag iyo rabbi way leedahay qeybtiisii saddexaad intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa anaa barnaamijkana waxaa idin qadadhigoniyo afsuxufi abrone intaan barnaamijka mid lamidna ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu